maanta oo bisha abril ay tahay lix, waxaanu nimi aqalkii sare, gudoonkii aqalka sare ayaanu nimi. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa xogayaha, agaasimayaasha, shaqaalaha iyo dhammaan staafka aqalka sare oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa wixii hawlaa waan u nimina si degdega oo wanaagsan noogu dhammeeyey. Maanta waxaanu qaadanay shahaadadii ayaanu qaadanay aqalka sare, haddaan imana ID-gii ayaanu qaadanay. Halkaas waxaa ku soo dhammaatay hawlihii runtii muddada badan soo socday. Waxaan la isleeyahay maanta wixii ka dhammeeya waxaan nafuushay aniga iyo saaxiibaday iyo inta kaleetaba mas-uuliyad culus oo ah masiirkii dalka inaanu ka talino, inaanu ka shaqayno, inaanu jahayno. Waxaan rajaynaynaa Ilaahayna ka baryaynaa inuu nagu asturo mas-uuliyaddaa weyn. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaanu noqonno kuwii shaqada loo iqmaday oo qaranka iyo ummadda Soomaalida iyo dal ku sugaaye kuwii ka soo baxa. Waxaan codsanaynaa oo aada u boorinaynaa in doorashada wixii ka haray la dedejiyo si waqti hore ay u soo dhammaato, taasoo isla markaasna rabo doorashooyinkii kale oo guddoomada iyo madaxweynaha in la galo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.